ayaashan garab ka dhalinyarada ee xisbiga kulmiyo ay kaga hadlayeen barnaamijka siyaasadda ee xisbiga oo ay dhalinyaradu ku hawlgali doonaan 5 sano soo socda iyo sidii ay bulshada ee Soomaaliland ugu wacyigelin lahaayeen waxana kulankaasi goob jooga ha professor Ahmed Samatar iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiyo Maxamed Gaayn iyo gudoomiyaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye Cabdinajax Siyaad oo Cabdi waxana hadaladoodii kamid ahaa xisbiga kulmiye oo de kumayaal ah intii labeentii laga soo saaray madaxda uu ahayd inuu halkan ku kulanno maanta isweydaarsano su'aalo iyo jawaabo guntuna ay ahayd xisbigu barnaamijka uu ku galiyo kampaynka soo socda hadhowtana uu noqonayo base laga qiyaas qaato marka dowlad la dhisayo haddii guusha timaado ayaan ka wada hadlaynay barnaamijka in badan baan ka shaqaynaynay oo imika qoran oo diyaar ah inaanu sheekaysano oo inu arrimahan wadaagna ka wada hadalno danta xisbiga danta Soomaaliland iyo hawlahayna horyaala iyo dee sida loo dhalaalinayo xisbigu hawlo badan buu soo qabto wanaagsan kuwa inta la dhalaaliya in ummadda loosoo bandhigo iyadoo kooban la hordhigo oo markaasi taasu ay noqoto dooda laga duulaya ee ah nolosha waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii nimiina wax farabadan ka batay intikaa ka bedeshaan horta inaynu abuurno golayaal dhalinyaro golayaal aqoonyahan maka waxaynu baahan nahay halka reer hebel reer hebel reer hebel lagaga qiimeynayo society-ga inaynu forum iska dhalinyarada sidan oo kale ah ay ka hadlaan meelaha dadka dadku ku jirto kolayda ka yara agdhowaataano xilliyada dambe barasisha ku soo jeediyana waa nu qaban doonaa laakiin ina wakhtiyaar fara badan la sheekaysataanoo dhalinyaradiinu waxay noo baahan tahay waxaana idinka haya intii dhalinyaronimada intii waayaaronimadana intay idinka waaweyn baa ayaa haysa iyo aqoonteedii sidii looga gudbaayay professor wax badan buu inoo soo kordhiyey laga soo faa'iidaysanayo muddadii uu xisbiga matalada ahay xisbiga kulmiye wixii u qabsoomay xisbiga kulmiye oo la isla eegi karo iyo sidii loo horumarin lahaa wixii ka qabya ama ka qalloocday ama ka dhiman iyo sidii loo sixi lahaa sidii loo sixi lahaa loo dhammaystiri lahaa baan aragnaa runtii wax badan baanu ka faa'iidaysanay boqolkiiba boqol oo xisbi ahaan loo danaa insha allah haddii ilaahay yidhaahdoon qodobada fulinay iyo sida wixiina aan u wadnana فاطمة إسماعيل موسى فاطمة رياض تلفزيون كعالمي جاستار تي في مجلة هرجيسة.